qaysar iyo xilliga waxay leeyihiin ummadii ma furna waa in doorasho madaxtooyana loo qabtaa somaliland tii kale iyo muuse waa israaceen faysar iyo cidiga reerkoodina waa israaceen kee qaldanada ku weydiinay somaliland iyo faysar iyo cidno somaliland iyo garxis kee qaldanada ku weydiinay somaliland iyo faysar iyo cidno kee qaldan adaa ku weydiinay somaliland markaa waxaa tiraahdaa muuse iyo yaa khaldan maara cira iyo faysal waxay taagan yihiin ururadii ma furna beeraha isaaq ee furtay ururada ee sharci 14 beeraha kale ee somalilan ururada furtay ma aqbalayna waxdir iyo faysal muusena wuxuu leeyay isagoo madaxweynaha wuxuu cusbi haystaa way furay cusbigeegana waa urur dadka somalilan la wada leeyahay baa doonayaa sharciga lagu dhaqo nimanka diidana hortaga waa cira iyo faysal iyo muuse kee qaldan marka adaa ku weydiinay haddaba iyo dega horta lixdan bilood ee waxaan ku laysku qatay la leeyahay uraraasan iyo uraasan horta waa diiwaangelino diiwaangelinta dee erar iyo faysalo waa kuligeen ula diidanay inde uradaa la diiwaangeliyo kowde haye dabadeedna ragga inuu kajiidno ma yidhaahdo may odhan de waxa urayaan ugu soo qaadi lahayn waxa dhahan waa la diiwaan gelin karaa laakiin dee tartankoodu ma dhacay taasna sababto ay saa u leeyihiin waxa weeye dacnadu liisan haysto xisbiniyo sigu u noqon lahay taasi wuxuu way cadahay garaan anigoo dee shahaadadii xisbinimadu aanay kan aqbali maayo urur noqo ururbaan kaa dhigaya kan aqbali maayo waxaas o dhanna waxa muuse uga galgalnay waa subxeedku subxeedu marka noqon kar haddii isay u socoto doorasho qaban maayo wallaahi halkaan suaal baa kaa weydiinay iikaad halkaan